munaasabada oo lagu xusayay maalinta suuliga adduunka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Galka ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Salaama Primary School ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, waxaana maalgelisay hay'adda UNICEF. Munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka iskoolka Salaama, macalimiin iyo arday. Ugu horreyn, maamulka ku-xigeenka iskoolka Salaama Primary School Maxamed Cabdullaahi Guray ayaa munaasabadda ka hadlay, isaguna faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay leedahay maalinta suuliga adduunku. Maanta waa maalinta suuliyaasha, marka waxaa loo leeyahay, saad ogtihiin, nolosha bini'aadamka suuligu wuxuu ka qaataa qayb weyn. Waa ogtihiin waagii hore oo waqtiyadii hore lasoo dhaafay, dadku wuxuu tegi jiray bannaanka la tegi jiray, geedaha dhinac laga mari jiray, waa lagu saxaroon jiray, biyaha soo qaadi jiray meelaha godan oo balliyada laga cabo, iyo meelaha loo samaystay biyuhu inay ku soo aruuraan baa saxaradaas geli jirtay. Dadka xanuun bay ka qaadi jireen. Dadkii waxaa la ogaaday meesha xanuunku inuu ka yimid. Saas darteed ummaddii waa fakartay, xilligaa joogtay waxay ku fakareen inay meel gaara ku aruuriyaan oo god ah oo aan wax ka soo baxayaa jirin. Suuligaad maqlaysaan kaaweeye, kaaweeye godka saxarada lagu aruuriyo loogu maxgagay dadka. Innaga marka salaam ahaan waxaa nasiib u yeelanay in xuska lagu qabto sagaalka gobol oo Puntland maalinta xuska salaamaha heshay. Ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdishakuur Maxamed Faarax ayaa dhankiisa ardayda kula dardaarmay nadaafadooda inay ilaaliyaan. Wasaaraddu waxay xoogga saaraysaa waxa weeye in ardadan quruxda badan oo ah generationka hadda soo kacaya ay yeeshaan maskax fiican, faham fiican, jir qurux badan oo fahan adag leh, iyo inay ka fikiraan nadaafadda oo ah wax Ilaahay subxana wa tacaala uu manzilo weyn dhigay. Wallaahu yuxibu lmutahiriin bay hay-adda qur-aanku, Ilaahay waa jecel yihiin kuwa istahiriya. Nimankii reeqo marka laga shakaniyey asxaabtii rasuulka calayhi wasalaam dhammaantood, markaad fiirisid manzilada ay joogo cadow oo kale, rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi asiwaaku mardaat lirabbi, Ilaahay buu raaligeliya cadayg. Taasay ahayd mowti, waa manzilo aada u weyn weeye. Qof kasta islaam ah oo muslima oo ardaya waxaa laga rabaa inuu qurux badan yahay. Sababta marka maanta aanu u dabaaldegayna waxay tahay buu halkaa weeye fahamka iyo manzilada naafada. Haddiiba rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam waa nisful iimaan, suuliyaasha qaybta ka noqonaya suuli qurux badan oo nadiifa loo baahan yahay. Ka waran suuli dayacan oo go-aan haddii la rabo oo aan sifa u shaqaynayn arday uu galo oo mid kale galo oo mid kale galo oo dhow marka halkaa uu meeshii arday waxbarasho soo doonanayay caabu ka dhasho, waxaanuu ka dhasho, igfishi ka dhasho, busbus ka dhasho, isnidaam iska dhasho, soo keeni mayso in marka hadhow ay noqoto in ardaygu si caafimaad qabin soo taa keeni mayso. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Cabdi Jaamac Shufeer. Ka fiirsida sidaa waxa u qabateen, waxaana gobollada oo dhanna waxaa laga doortay Mudug, Lugaal, maxaan ku dhahdaaye Bari, Karkaar, Sool, kulli waxaa laga soo doortay in barnaamijkan Mudug ay samayso. Markaas haddana hoos loo sii doortay maxay Salaama iyo Mudug sooma. Marka waxaa weeyaan Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.